maanta maxaa qabanaysaa assalaamu calaykum maanta maxaa meesha u timid maanta kaar wash xamar baan la ooynaynaa xamaraa yaarnaada waa sayidaasaa wadnaa baabuurtaan dhaqaynaa hooyaa ilmahaan intay hilbahooda gubaan bac lagu guray aadan shimbir rays in the house marka waxaa waaye hooyadaas inaysan keligeed ahayn ayaan jiraynaa ayakaa meesha ku taagana baabuurtaan dhaqaynaa lacagtana waxaa waaye xamaray toos qaadaysaa marka maasha allah fadlan reer columbus nagala soo qayb عبد الفتاح ماشي كسر waxaa ka socday olole dhaqaale lagu aruurinayo kaar wash weeye waa arintii akhriin tiga dalmar awqaad qaar la qsiyo tiga dalmarba aad ma santiin iyo dhaqaale ugu aruurinay qarax soo gaaray xamar soo gaaray asbuuci hore so far marka guryahan garaacnay waxaan tagnay sida tagnay kana waa meesha ugu dambeysay galabtan waxaan subanaa insha Allah dadka dhalinyarada lacagta la xisaabiyo kullu waa suuqeenayaan insha Allah هذا ما سنت السلام عليكم شيخ محمد إدريس السلام ورحمة الله وبركاته دلبر تي في هيا حالتك ورد هيا الحمد لله ما أنت محمد شو تبي ما أنت وحنو إيمي إنا سبورت قريو دلنيرada wuxuu ururinaysaa xasuuqi ka dhacay xamar xusuusta inagu reebay dhamaanteenba marka inaan arrinkaas taageero ya baabuurta la dhaqayaa aniga oo sheekh maxamed idriis ma dhaqaysaa kana waa loo dhaqayaa annaguna waa dhaqaynaa kana waa u dhaqaynaa lacagta ka soo baxdana insha Allah taala xoogaa waxa loogu tabarucayaa walaalaheen wax yeeloobay dhibaatooyinkii ka dhacay iyo xasuuqi ka dhacay magaalada xamar 14 Oktoobar dhacdadaas maxay dadka Soomaaliyeed معناها أو أولادها الحمد لله أرت مصيبة دعضي واي مصيبتنا إلهي أجر برجين إلهي نقصي يضدك كل انتينا إلهي سبحانه وتعالى قلنا حريصته كل ما لنت وضميا دافين كوكنا وعنا إلهي سبحانه وتعالى إنه إلهي ككعيه ومدى صوماليين لما تتصبر إيمان إلهي سبحانه وتعالى وكسيه دعنا وحي نوكر لنيساء مدنمو ولالتنمو إسجعيل sida hadda aan isugu xanuunsanayno sida aan isugu gurmanayno marka asa takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum iyagu waxay islahaayeen kuwii xumaantan shaqiyada soo maleegay ummadan wax gaarsiiyay iyo kuwa ka dambeeyaba ama kuwa maalgeliyay ama kuwa taageeray waxay islahaayeen ummadan naafaya laakiin waxay u bedelaysaa xoog waxay u bedelaysaa wadajir waxay u bedelaysaa midnimo waxay u bedelaysaa inay rabaan ummadan nolol iyo dawladnimo iyo iyagoo midaysan insha Allah taala inay dhibaatada ka gudbi doonaan insha Allah ma santaa sheekh barakallahu kamida culimada Soomaaliyeed ayuha oo maanta baabuurta wax ka dhaqaayay waxa ila jooga abwaan shimbirlees oo waliba fanaan iyo abwaan baa shimbirlees maanta maxaalka u timid wallahi ugu horeyn wali waxaan ku jirnaa baroodiiqdi waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun masiibadii gaartay dadkeennii iyo dalkeennii ayaa runtii aan iscelin weynay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay dibadii gudaheena waxaad moodaa maanta inay midaysan tahay siday u garab istaagi lahayd walaalahooda Soomaaliyeed dhaawaca dhibka iyo dhimashada gaaray iyo burburka iyo khasaarada sidaa darteed qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jirto maanta waa maalinteedii waa maalintii la dhihi jiray yaa meel jiray taas aanu imidana kala qayb galno waxaanu sheegaynaa reer Ohio isu soo baxa caawayta barnaamij weyn oo baroordiiq iyo arrintan la xiriiro waxaan ku qaban doonaa 31 Ebershan Westerfield Road alla isugu yimaado dhaqaalaha keena ilmaha keena aanu halkaas ka ceerigaabo way marka hal yimaado taas aan u nimid baabuurtaan u dhaqaynaa wax kasto ummadeena iyo dalkeena aan ku garbisaa karnaa insha Allah diyaar baanu u nahay saasaan u imid waana salaamahay ma adsantahay abwaan shimbirlees oo kamid ah dadka mutadawiciinta ah ee maanta ka qayb qaadanayay munaasabadaasi sida arkaysaan gabdhay wiilal ayaa halka taagan baabuurtii ayaa la dhaqayaa hadda waxa kamid ah dadka jooga macallin Qaasim oo kamid ah dadka gurmadka ka wada toban firfircoon ama qayb weyn ka soo qaatay قاسم maxaa u timid maanta halkan walaal usual hadda meeshan hadda koor baan isku arki jirnay waa meeshan ku kaga shaqeyn jirnay abaarihii baabuurta ku dhaqi jirnay bila koor halkaan aan taagnayn waxaan ka xumahay waqtigaas waxaan ka shaqeynaynay wax ilaahay keeno qadar ilaahay iska abaara inaan maanta mid bila aadmi Soomaali ah ay sababeen dhibaato ah inaan maanta u gurmanayno wax naxdin la waaye muddo badan baan arrintan ay soo socotay kii ugu dambeeyeen inuu sanayn baan ka baqay ilaahay ka dhigo kuwa badan ka horeeyay dhibkaasaan maanta rabnaa inaan dadka la qaybsanno oo aan maartay qalbigeena tusno insha Allah taala walina waa soconaysa gurmadka waxaan ugu yeerayaa ummadda Soomaaliyeed reer Columbus reer America reer North America reer Europe Soomaaliya Kenya meel kasta jooga gacmaheena is qabsadaan cadawgaasna hal meel uga soo wada jeestaan ilaahay idinkiis fikirkiisa la dagaalamaan
taageerayaashiisa la dagaalamaan madaarisiisa la dagaalamaan aydiyadaas meesha kastay ka socoto inaan ka hortagno ayaa waajib nagu ah saasaana maanta maaragtay aan kula talinaynaa dalka iyo dowladda Soomaaliyeedna shakhsiga ay la dagaalaysa iska dayso waa inay fikirkaas si loo joojin lahaa culummo iyo caamaba aan waysu u midownaa insha Allah waana mahadsantahay adinka mudan dalmar TV aad baa mahadsantihiin ilaahay ha idin barakeeyo waxaan u joognaa meesha runtii inaan la qaybsano walaalaheena dhibka ka soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maadaama aan la qaybsan karin geeri lama qaybsan karno laakiin waxaan la qaybsanaynaa runtii xanuunka ay dareemayaan iyo dadka ka maqan waxaan dareensiinaa in ay jiraan dad garab taagan aad baan runtii inta uga xunnahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala inta dhimata ha u naxariisto inta dhaawaca ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha bogsiiyo وانا قرب حضر هوشان وان شاء الله سو شيغا walaalka iga horreeyay waana midaynaysaa caawana insha Allah ta'ala waxaan qofkii Columbus jooga ku casuumaya inuu yimaado ceergaabo bacda al-maghrib insha Allah ta'ala si aan hawshan si fiican uga qayb qaadano aad baa idinka u mahadsantihiin ciidanka iyo juhuuda wataan ilaahay idin barakeeyo dhalinyarada aad baa u shaqaynayaan juhdi fiican baa socda dadaal fiican baa socda oo runtii waxba la iskuma harin dadka Columbus jooga aad baa u soo dhaweeyeen marka aad baa u mahadsantihiin adinka mudan daawadayaal saad arkaysaan gabdho iyo wiilalba looma kala harin dhaqista baabuurta lacagaha laga qaado baabuurtan dadka loo dhaqayo waxaa si toos ah loogu dirayaa gurmadka abaaraha si toos ah waxaad nooga daawanaysaan Dalmar TV canugan yarna waa arkaysaan baroordiiqda ayuu ka qayb qaadanayaa oo maraguduudan ayaa ugu xiran ciyaal yaryar ayaa baabuurta wax ka dhaqaya sidaad arkaysaan waa diyaar gaarigan waa la isugu tegey waxaad arkaysaan dadka sida idin muuqata ايه محاوتي ما شاء الله وحنو إماري ولا علينا الصوم إن جاري قالوا رقمية الكيسان فيها السلام عليكم عليك السلام محاوتي ما أنت ماشي دقيسة امسك جاري أدق ما أنت يا امسك جاري أدق Helping my people. Look at him. واتعرف عن هذيك محاوتي مثل كان أنا وحنا ضدي نص كودقريو. اللي هو وديكو. أيه. يوقع سوي. بابورتا وحكي لك سامية. أنا سايكا هاي كنا دقيقة. أوكي وقلتي داودية. ولي بابورتا وصوص سعودان أنت وسيس عندونتا. شاكر إلا إمي سيسعونيسا. إلا قلبت المغرب كي أيام ودنا هوشان أدو إلى يرادو إلا قرحة كذا عيسو وحماتي ماشي أنا كأننا وحاول أنا ضد كنا وحوق بنو إنه هو يوم سوماليات ولا لا سوالي أنا حنون كأنه ولا جنو أنا وحن أو إنه حوق إنه وقمنا وحن ومد سوماليات كأسنا مغرب كل مرة تبقى إن أي صباحان أي قرية صباحان أي باور تودا كسلان لو قصيدة كله هو يوم سوالي حكسنا هلكي جاري مثال بدأ هلكي جاري واتبندور لكن ذلك بدنا وحب إحنا لابات الصدم جاري ممكن لو دقو العكر أيه لسه بحياة تاسمه وحاول واحد آل لو فرح واي وحن آخذ فرح سنة ما تخيل عن سوماليات وويل كان يركب كنتي وأفر سنة جد وإنه لو قديره وإنه هو يوم صباح حال وإنه الموضة كنا أفر سنة يجي له شاكر أو كملا بنيرة